barnaamijyada aan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan in aad like, share iyo subscribe dhahdaan. Gambaleelkan aad furataan si waxaan soo dhigayno qofka ugu hor arka si aad u noqoto. Haddii tala iyo tusaale aad noo haysid ama wax ra'yi aad noo haysidna commentiga noogu soo qor si aan ra'yigaaga aan u qaadano haddii ay u baahan tahay wax ka bedelid ama wax ku darid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan meeshaan idinka soo jeedinayaa raalligelin, waayo shalay tole arbacadii ahayd waxaan rabay barnaamijkii maxaad ku riyootay su-aalihiadna soo weydiiseen inaan idinka soo jawaabo, dib ayay u dhaceen, balse maanta ayaa ilaahay ina waafajiyey. Hadduu alla yidhaahdo raalligelintaas yar iga gudooma, ilaa iyo 4 su-aalood na la soo weydiiyey ayaan rabnaa inaan ka jawaabno hadduu alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo sujuudsan, mana sheegi karo in aan tukanayay iyo in kale. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddiiba mar Allah aad u sujuudsan tahay, sujuuddaasi ama riyadaasi aad bay u fiican tahay, balse haddii aad ilaahay kheyrkiisa aad u sujuudsan tahay, riyadaasi riyo la mahadinaayo ma aha arrin xun oo fool xun waaye. Ilaahay ha kaa xijaabo, Allahna ha kaa yasiro, Allahna ku fududeeyo, balse waxaan rajaynayaa in sujuudda sujuuddii cibaadada ay ahayd. Sujuudda laba bay noqonaysaa, mid Allah loo sujuudayo iyo mid Allah kheyrkiisa loo sujuudayo. Laakiin adiga ma kala sheegi kartid in aad Allah u sujuudaysay iyo in Allah kheyrkiis u sujuudaysay. Marka waxaan ula jeedaa, haddii yacni sujuudda gebi ahaan ayaan garanaysaa kuusoo gudbinayaa, haddii kheyr loola jeeday amaba aad tukanaysay amaba Allah u sujuudsaneed, way fiican tahay. Dhagax ama qof haddii aad u sujuudsaneed sujuuddaasi ama riyadaasi riya fiican ma aha. Ilaahay ha kaa samata bixiyo, wallaahu aclam. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo iga soo dhaceen foolashayda ama ilkaha hore iga soo dhaceen. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marba haddii lagu riyoodo ilkaha oo kaasoo dhacay, qofka arkaaya ama qof aad taqaanid haddii uu yahay, dhib ma laha. Waxaa daran un haddiiba mar adiga qof xanuunsan aad ogtahay ama ilkaha ay kasoo dhaceen, amaba adiga haddii qof xanuunsan aa ahayd ilkaha ay kaasoo dhaceen, baab kale ayay noqonaysaa. Qofka laakiin xayi oo caafimaad qaba, haddii ilkaha ay kasoo daataan, waxa ay meesha ay kaaga caddahay inuu qofkaasi cimri dheeri uu yacni magaranaysaa cimrigiisa uu dheeraan doono, cimri dheeri ayuu ku riyooday. Qofka ilkaha ka dhacay haddii adiga aad tahay cimrigaagu uu dheer yahay, qof aad taqaanid ama qaraabada aad tihiin haddii ilkaha ay ka dhaceen saas oo kale, cimrigiisa qofkaas waa uu dheer yahay, waa u bishaareyn kartaa. Balse qof xanuunsan oo qaraabada ahaa haddii aad aragto, qofkaasi waa uu ku dayn rabaa, cidna ha u sheegin qalbiga isaga hayso. Haddii adiga aad tahay qofka ilkaha ay dhaceen oo qof xanuunsanna aad ahayd oo xanuun la daalaa dhacaysay, mar dhow hadduu alla yidhaahdo, wallaahu aclam, meeshii loo badnaa ayaad u socotaa, wallaahu aclam. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waa su-aal dheer, waxaan ku riyooday ina abtiday oo mar dhow dhimatay oo aasan 12 maalmood ayaan ani iyo qof kale waxaan isu raacnay qabrigeeda in aan soo booqano. Qabrigii anagoo joogna ayay qabrigii ka dhex qaylisay oo ay leedahay, war aniga meeshan ha layga saaro, ma aan dhimanin ee ha layga saaro. Waan soo cararnay bay tiri, waxaan u nimid wardiyihii meesha yacni qabriga ilaalinayay. Gabadhii waa la soo saaray, iyadoo qurux badan ayaa la soo saaray. Gabadha marka waxay u dhimatay ama waxaa dilay cudurka la yiraahdo macaanka, qofba siduu u yaqaano, ama sokorowga. Gabadha isoo weydiinaysa ayaa waxa ay weydiisay oo ay dhahday, naya maxaa ku helay?
oo miyuunan macaankaagi hoos u dhicin sokortaada miyaysa dhicin markaas oo maxaad quudanaysay mayay dhahday aniga caana ayaan cabaayay oo waxaa lay dhahay waa waxaad la baxday markaad adduunka joogtay waxaad la baxday waaye ayaa lay dhahayay marka sidaas ayaa jirto waan aad baan u warwarsanaa marka waxaan jecelnahay in aad noo soo fasirtaan baana la yiri haddaad tihiin bahda sheekh riimi janal بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله رياضا لبا احتمال أم بيقادة نيسان قبرنا وحي إيش يكتك قبرنا متى إنسان وح أولاد إيسان دالين وحي أباهن تهي ما دام إن أبتدان أي تهي أما قرابة آتيهين ولا لا آتيهين أما ما قرن إيسان لغي يابو إن أتقف سكوتير آت أهيدين وحي كاقباهن تهي إن أت وح أصو بحسو صدقة أت أصو نييستو أي كاقباهن تهي وحي أبو دادا أه أبحي haddii ayada qof wax baxsata ay ahayd oo qof sadaqada yacni baxsata ahayd qof qaraabada xiriiriya jecel ay ahayd waxaa lagu leeyahay gabadhaani way badbaaday oo ahlujanno weeyaano adiga qofka arkay ayaa waxaa lagu leeyahay waa lagu baaqayaa waa lagu ishaarayaa waxaa lagu leeyahay waxaad u baahan tahay in aad wax la baxdo wax la bax baa lagu leeyahay haddii qof adiga wax la baxa aad adiga ahayd bas waxaa lagu leeyahay un gabadhaasi ka seexo ka jiifo gabar fiican waaye way badbaaday yacni qabrigeeda ayaa albaab ama daaqad jannada ah loogu furay ee waxbaha ka walwalin ayaa leeyahay waxaa laga yaabaa in aad ka murugsanayd gabadh yacni weelaaway aheetolow yaa u duceyn doono yaa ma garanaysaa wax u baxsan doono yaa wax u bixin doono aa laga yaabaa inaad ka walwalsanayd laakiin haddii ayada ay ka liidatay yacni ma garanaysaa dhinaca qaraabo xiriirinta ama ma garanaysaa sadaqa la bixidda wax u soo bixi kaalmo yar ayay u baahan tahay lagu leeyahay haddii ayada wax la bixi jirtay gabadhaan way badbaaday waxbaha ka walwelina adiga wax la bax ayaa lagu leeyahay dhibaato kale ma laha wallaahu aclam su-aasha afraad ee isla gabadhaan hadda u dambeysana soo weydiisay ayaa waxa ay tahay gabar ma garanaysaa aan walaalanahay oo iga yar ma garanaysaa ayaa dhimatay dadkii dhan way wada ooynaayeen naxashkeedii iyo markii la kafaniyey lagu tukaday naxashkii lasii wado ayaa gabar aan saaxiibanahay marna qaraabanahay dhahday ii sheeg adiga gabadhaa ma aysa dhimanin gabadhii markii la dul tegay oo kafantii iyo wixii laga fayday way soo noolaatay way hadashay su-aashaan lagama jawaabayo ilaa hadalkii ay dhahday la xusuusto naloo soo sheego hadalkaas ay dhahday ayaan ka ambaqaadaynaa waayo way hadashaa la yidhi hadalka ay ku hadashay haddii la kala saari karo wuxuu ahaa fadlan meeshii aad naga soo weydiisay isla meeshaasi noogu soo dhig si aan markaas jawaabaha axadda aan gudbin doonno hadduu alla yidhaahdo aan ugu darno hada wallaahu aclam waxaan saxayna ma garanaysaa famin allah ayay ka ahaadeen waxaan haleeyey ama aan qalday naftayda iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen subxaanaka allahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astakfiruka waatuubu